مالنتي وناك سنتا وضيال كسود وادا ورك هابين ما قد بدأ جوا وينا وح كبدا ينكو باللون الدن كايو حسن شق محمود أيام ما أنت سفر كنت جم جالا دا توبيا هل كاو حك قيب جل يا شير مدحات كام مدحت أفريقيا وهل كاسك دعيا وريا عبد الرحمن ورملا يا وربحين النجاح مدحوينها تشو مريدة فدر على الصومال <سؤال> يا مدن حاس الشق محمود يا وح وجاري مجال هذا عدي الصباب يا حارون تدل كي توبيا مدحوين حاس الشق محمود يوفتي قبل عرنا وهو جامين يا يا وح على القصي كي قب جل دونان شروينها صدنية تضباد يا أور كميدة وعفريكا مدحوينها تدل كصومال يا مدن حاس الشق محمود يوفتي قبل عرنا وهو جامين يا يي مركي يسوع جاري مجال هذا عدي الصباب يا حارون تدل كي توبيا وح على القصي كسر تمالية تدل كي مدن أحمد شدة madaxweynaha dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa la filaya halkaasi inuu ka soo jeedan doono hudbado ku aaddan la dagaalanka argagixisada daris wanaagga iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigaya nolosha ummadda qaaradda afrika haddaba soomaaliya iyo itoobiya ayaa waxaanu la wada soconnaa in khilaafuu soo kale dhex galay kadib markii ay dowladda itoobiya iyo sidoo kale soomaalilan heshiis ku wada gaadran horraatii sannadkan kaasi oo haa heshiis is-afkarad geesta kale madaxda waddamada qaaradda afrika ayaa waxay ku soo qulqulayaan magaalada addisababa iyagoo oo halkaasi kaga qaybgeli doono shirkan soddon iyo toddobaad ee hogaaminta midowga afrika shirkan soddon iyo toddobaad ee hogaaminta midowda afrika ayaa waxaa la qorshaynayaa inuu maalmaha sabtida iyo sidoo kale axadda ka qabsoomo xarunta guud ee midowga afrika ee magaalada adisababa cabdiraxmaan axmed urmaan shakaal ti vi magaalada jigjiga mareykanka ayaa ka digaya in ruushka uu la wareego magaalo weyn oo ku taala dalka ukraine gaar ahaan bariga dalkaasi meelahaasa berihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo xoog leh haddaba wari ee muna xuseen ayaa iyona warkan inoo eegeysa maraykanka ayaa ka digaya in ruushku uu la wareego magaalada muhiimka e, e, ah ee bariga ukrain ee afdhiifka oo ah goob ay ka dhaceen dagaallo aad u qarhaadh bilihii lasoo dhaafay afdhiifka waxay halis ugu jirtaa inay e, ku dhacdo gacanta ruushka ayuu yidhi afhayeenka golaha ammaanka qaranka john karby isagoo soo xiganaya rasaas yarida ukrain madaxweynaha ukrain volodimir salonski ayaa wacad ku maray inuu samayn doono wax walba si loo badbaadiyo inta ugu macquulsan nolosha ukrain inta ugu macquulsan ee nolosha ukrain ciidamada ruushka ayaa guula ka gaadhay afdhiifka iyagoo ku hanjabay inay hareereynayaan magaalada oo gebi ahaanba burburtay ayaa loo arkaa inay tahay albaab laga galo donitsk oo u dhow caasimadda gobolka ukrain ee ay qabsadeen dagaalyaanada ruushka uu taageero sannadkii labadii kuniyo afariyo tobankii kadib markii ay si sharci darro ah ula wareegeen moscow madaxweynaha ruushka valadimer putin ayaa afar iyo labaatankii februaayo labadii kunaankii duulaan ballaadan ku qaaday ukrain khudbaddii khamiistii ka dhacday washington ayuu mudanay karbi wuxuu ku sheegay in ciidamada ukraine ee goobtaa ku sugan ay ka dhammaanayaan rasaasta iyo madaafiicduba ruushku waxa uu soo diray mawjado ciidan ah si ay u weeraraan goobaha ukrain ayuu yidhi ciidamada ruushku waxa ay hadda gaadhayaan dhufaysyada ukraine ee afdhiifka waxayna bilaabeen inay ka adkaadaan difaaciyada ukraine invidia ayaa noqotay shirkadda saddexaad ee dalka maraykanka a qiimaheeda ayaa iminka ku kacaya wax kabadan hal tirilyoon oo dolarka mareykankaa shirkadan ayaa kamid a shirkadaha xawliga ku socday dhinaca tiknolojiyada shirkada dhinaca sirdoonka macmalkee la yidhaahdo nvidia ayaa ku socota xawaare deg dega magaceeda aya so ma ayaa si weyn loo faafiyey sanadkii lasoo dhaafay waxaay soo saartaa jibisyada looga baahan yahay howlaha xisaabinta adag ee sirdoonka macmalka envidia ayaa si tartiib tartiiba kor ugu kacday suuqyada maaliyadeed ilaa ay noqotay shirkada saddexaad ee ugu weyn maraykanka marka loo ego qiimaha suuqyada maaliyadda shirkadda oo fadhigeedu yahay santa clar california ayaa kor u kacday laba dhibic lix iyo afartan boqolkiiba qiimaheeduna waxau gaadhay hal trilion iyo sideed boqol iyo shan iyo labaatan bilyan oo dolar iyado oo dhaaftay alfabed o googa leedahay dhowaan shirkadaha tiknolojiyadu waxay xoojiyeen maalgashigooda dhinaca sirdoonka macmalka ah gaar ahaan kadib markii open a i ay bilowday barnaamijka ja g b t bishii nofembaree labadii kun iyoayoaaatanki tani waxay gacan ka geysatay korokaca qiimaha envidia marka loo eego inay soo saarto jajaabyada elektroniga ah ee qalabka sirdoonka macmalka ah ugu baahan yahay shaqadooda jibisyadan horumarsan waxa ay ka caawinayaan codsiyada sirdoonka macmalka ah inay si dheksaleh u habeeyaan xogta iyadooo la marayo algorithmyada adag oo lagu tababarayo erayo badan iyo weliba sawiro laga soo saw qaaday internetka si loo soo saaro qoraallo sawiro iyo weliba cajalada maqala envidea waxay ka dhigan tahay in ka badan boqolkiiba toddobaatan iibka qalabka sirdoonka macmalka ah sida laga soo xigtay shirkadda cilmibaadhista ee omdia sikastaba haa ahaatee falanqeeeyaasha ayaa filaya in wadarta guud ee dakhliga envidia uu korokoci doono boqolkiiba shan iyo konton sanad maaliyadeedka soo socdaa sida lagu sheegay warbixinuu daabacay bishii hore the wall street journal hogayihii hore ee f b i da mareykanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu sameeyay hadalla been abuur ah oo ku saabsan qorsho laaluusha oo lagu eedeeyay shirkada ukrain laga leeyahay fahiime ibrahin ayaa soo jeedinaysaa xog hayihii hore ee f b i da ayaa lagu <laughs> soo eedeeyay dacwad ah inuu sameeyey hadallo been abuur ah oo ku saabsan qorshe laaluush ah oo lagu eedeeyay shirkada ukrain laga leeyahay madaxweyne job bidan iyo wiilkiisa hanter alexander oo afartaniyo sadex jir ah ayaa lagu eedeeyay inuu ka been sheegay hin bidhen ay aqbashay lacagaha ay bixiso shirkada tamarta ee burisma waaxda cadaalada ayaa sheegtay in master zamirnof uu hadalo been abuur ah siiyey f b i da sababtoo ah wuxuu neceb yahay madaxweyne bidan jamhuuriyadu waxay ku tiirsanaayeen sheegashadiisa oo lala socda oo lagu doonayo in xilka laga xayuubiyo master biden hunter biden oo si adag u diiday eedeymaha ka dhanka ah ayaa lagu wadaa inuu horgeeyo guddida kormeerka ee aqalka sare bishan gudaheeda eedeymaha oo dhan master smayrnaf ayaa lagu xidhay las vegas khamiistii kadib markii uusoo laabtay hiduulimaad dibaaa markii uu kasoo laabtay hiduulimaad dibadda ah sida ay sheegtay waaxda cadaaladow waxaa lagu eedeeyay inuu sameeyey hadal been abuur ah iyo inuu sameeyey rikoor been ah oo been abuur ah documenti ka kooban soddon iyo toddoba bog oo dacwad ah oo loo sii daayay khamiistii la taliyaha gaarka ah david ways oo kormeeray baaritaanka hunter bayden ayaa ku eedeeyey in master zmayrnof inuu siiyey xog been abuur ah f b i da oo ku saabsan madaxweynaha iyo wiilkiisa jun laba kun iyo labaatankii xogtan ayaa la bixiyey kadib markii master baydon loo aqoonsaday inuu yahay musharaxa madaxweynehe dimuqraadiga ah ka hor doorashadii laba kun iyo labaatankii dacwadoogayaasha ayaa sheegay in kadib master zmeyrnof uu muujiyey eexda ka dhankaah ee madaxweyne ku-xigeenkii hore xisbiga jamhuuriga ah ee koongareska ayaa eedeyma u eedeeyey sanadii lasoo dhaafay baaritaankii xilka qaadista ee madaxweyne biden dis cunto looga beerayo hawada sare ayaa waxay kamid tahay hamiga wakaalada wakaaladaha hawada sare iyo weliba cerbixyeenada sida nisaanada ayaa raadinaya hab cusub oo la doonayo bal in lagu tijaabiyo in hawada sare wax looga beeri karayo markii ay wakaaladaha hawada sare caalamiga ah ey qorshaynayeen howlgallada dayaxa iyo maaris caqabadaha ugu weyn ayaa ahaa sidii xal loogu heli lahaa udinta xubnaha shaqaalaha inta lagu jiro toddobaadyada bilaha iyo weliba xataa sanadaha ay ku qaataan hawada sare erbixiyaenada ku sugan saldhigga caalamiga ah ayaa cuna cuntooyinka baakadaysan kobcinta cuntada ee hawada sare waxay ka mid tahay hamiga casriga ah ee ugu muhiimsan ee bini aadamka taas oo ay seynisyahanadu raadinayaan si ay u hubiyaan nolosha meeraha cusub hay-adaha qaranka iyo weliba shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay ku tartamayaan sahaminta koonka qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa qorshaynaya inay u diraan safarro fogfog oo ku wajahaan maaris waxayna ku tartamayaan inay noqdaan kuwii ugu horreeya cagta saara meeraha cas laakiin uduulista maaris waxay qaadan doontaa sannada badan maanta naase waxay raadinaysaa habab ay ku siin karto nafaqo ku filan cerbixiyeenada ku jira howlgallada hawada sare ee muddada dheer iyaga oo kubeeraya midhaha iyo weliba khudaarta cusubee saldhigga caalamiga ah balse hawshu ma aha mid saalan mid ka mid a su-aalaha hadda xayare maanka wakaaladaha wada sare ayaa ah sida loo ilaalinayo joogtaynta cuntada ee cerbixiyeenada safarka dheer ee noocaasa iminka kooxo khubaro cunto ayaa la yimid habab dhiirigelin leh xarunta a r c ee dhirta for sbace waxa ay tijaabisay habab kala duwan oo cunto looga beerayo meelaha bannaan si loo soo saaro cunto kala duwan oo nafaqa leh mid ka mid a hababkan xaruntu ay tijaabisay ayaa ah isticmaalka roobeedka beeraha kuwaas oo ah mashiinaha la samayn karo oo fulinaya howlaha beeralayda caadiga ee dhulka roobeedyadu waxaay beeraan abuurka waxay xakameeyaan waraabka waxayna dalagyada ka daaweeyaan buufinta cudurada waxay ku qalabaysan yihiin dareemayaasha dhijitaalka iyo weliba farsamada sirdoonka macmalka ah taasoo ka caawinaysa inay la socdaan koritaanka dhirta inkastoo ay weli jirto wadda dheer haddana guud ahaan iskudayadan beeraha hawada sare waxa ay gacan ka geysanaysaa horumarinta nidaamyada taageerada nolosha waarta ee howlgallada sahaminta mustaqbalka barashada sida cuntada loogu beero meel ka baxsan dhulka ayaa muhiim u ah guusha howlgallada hawada sare ee muddada dheer dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga naato ayaa lacag gaadaysa ilaaiyo saddex boqol iyo sideetan bilyan oo dolar doonaya inay ku bixiyaan dhinaca difaaca arintan ayaa kusoo beegmaysa xili dhowaanu madaxweyne hore mareykanka trump uka dhawaajiyen hadii uusoo noqdo wadamada naata ka tirsan ee bixin waaya qaadhaaka lagu leeyahay inaanu difaaci doonin isbahaysiga nato ayaa la ogaaday in lacagtii ugu badnaayad sanadahani uu ku bixiyey dhinaca difaaca maadaama dalalka xubnaha ka ah ugrain ay cabsi weyn soo food saartay taniyo markii russia uu si toosa u weeraray ukrain naato ayaa dhaqaalo badan gelisay dhinaca difaaca waxaana ugu badan wadamada ugu dhow dhinaca rashiya ay wajahaya xaaladaha welwelka ah si loo yareeyo cabsidaasi waxa uu isbahaysigan sameeyay tallaabooyin muhiim u ah xogeeyaha gaashaanbuurta <Statista> nato jenes <coughs> stomburg ayaa sheegay in sanadkani uu yahay sanadkii dalalka dhaca qaarada yurub ee xubnaha ka ah isbahaysiga gaashaanbuurta nato ee dhinaca difaaca ku bixiyeen qarashka ugu badan ee ka baxay sanadadani lacagta dhinaca difaaca loo adeegsaday ayuu ku sheegay boqo iyo siean bilyan oo dolarka mareykanka ah taasi oo ka dhigan lacagtaasi badan inay ka baxday dhinaca amniga soo kordhay ayay sidaasi u noqdeen cabsida iyo dareenka gaarka ah ee laga muujinayo rushia xogeeyaha jeynis ayaa dhanka kale ku digay in sii socoshada dagaalada aan dhamadka lahayn ee meelo badan oo caalamka ah ay kasii ololaya waxa uuna soo jeediyey in la kordhiyo mas-uuliyada ballaaran ee saaran dhinacyada kulugta leh dagaalada qeybo kamid a caalamka kusii fidaya rusiya ayaa horay ugu goodiyey dalalka deriskala ah ee xadka ay wadaagaan kuwaasi oo si toos ah u garab istaagay ukrain waxa ay dalalkaasi xubno ka yihiin ururka gaashaan buurta nato oo waxay ku tashanayaan heshiiska ururkaasi nato oo ah in mid kamid ah xubnaha haddii lagu duulo in la garab istaago oo dagaal kalala galo xa mamd at var agaa daawada yalintaas waxaa ku dhan warkii habeenimo intaanu dubu kulmaynaa sidaasiya nabadgelyo